dhexdiisu waa hadal kooban oo nuxurku ku dhan yahay. Aad baa u soo diyaar garowdeen hawl saa loogu soo diyaar garoobana meesha maba ool. Wasiirka annaga u yeernay haddaan nahay guddiga dhaqaalaha, waxaan ugu yeernay shirkado cabatin ka yimi oo noo soo gudbiyey. Markaan iyagii dhegaysanay inaan wasaaraddan dhegaysanno, bal waxa ay dee ka qabto waxaa naloo sheegay iyo wixii ay hayaan baan wasaaraddana ugu yeernay. Iyagana haddaanu wareysannay, labadii wareysi waanu qaadnay. Haddaanu cid kale u baahannana wareysiga waa weydiinayna, oo macnaha ay hawshu nala gasho. Ilaa hadda xaalad waxay noo maraysaa warkaa iyo warbixinaha aanu kala qaadanayno iyo dokumentiyada wax kale oo risalti iyo hadda soo baxay ama diyaari ma jiraan. Marka wareysigu noo dhammaado, dhinac walba aanu hubinno, dokumentiyada qoraallada eegno, maslaxadda ummadda aanu eegno, markaasaanu gola ahaan aanu ka soo saari doonaa haddii alla yari conclusion. arrintu intaasay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum. Iyagoo shaqadoodii dastuuriga gudanaya xildhibaanadu way ii yeedheen, wasiir ahaan wasiiradda macdanta iyo tamarta, waxaa u soo gudbay cabasho dhowr shirkadood oo magaalada iyo meelo kaleba koronto ka daara oo muxuu ahaayey cabashadaasina runtii laba umay qaabilsanayd. anigude u fahmay, mid weeye inay wasaaraddu macdanta iyo tamartu ay sharaa'iga ka mida ama mid kooto ugu xidhay in ay ganacsiga korontada ay maalinka maanta kooto u noqoto oo ay meelo ka dadka kale looga xidho. sharaa'igii kalena marka loo sii daayey inay wixii fidin ay doonaysa inay samayso ay fidiso iyadaan waxba maalinka maanta lala eegin, in maalinka maanta muxuu ahaa sharaa'igii kale oo ay sharaa'igan cabanaya ay ka mid yihiin laga xakameeyey iyaga muxuu ahaayey ama layrfidin sharikada ama maalinka maanta muxuu ahaa sharikad gaarana suuqii loo xidhay. taa runtii waan uga warranay xildhibaanada. waraaqihii caddaymada ahayd ee inaana wax cid aanu koota u xidhnay aanay jirin, ee ahayd wareegta aanu sharaa'igoo dhan u diray oo aanu kula talilinay intan sharci aanu samaynayno sharci soo baxayo aynu si nidaaminno aagga korontada, oo aynu markaa ku soo dabaallo hagayaal caalamiya, oo aynu isla qaadanno nidaam maalinka maanta lagu shaqeeyo, markaa guidelines inaynu samayno. sharaa'igoo dhan baa ku qanco yidhi waa mti aqbalay guidelineskana waa hagayaal aanu doonno in lagu meel gaadho inta aynu sharci samaysanno. sharciga alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasaaraddu way curisay, wuu naga gudbay, muddo dheer buu soo jiitamayey. sharcigii korontadu golaha wasiirada wuu ka soo gudbay, hadda wuxuu la yaalaa xeer dejinta. iyaguna insha allahu tacala sida ugu dhaqsaa badan le way gudagelayaan. sharcigaasaa markaa dabeetana nidaam maalinka maanta dalku yeesho ku hagaya korontada. inta ka horeysa iyadoo ashkatooyin badan inoo yimaadeen iyo isqabqabsi iyo iska horimaad iyo xitaa fara ka hadlay gaadhi marmar sharaaygan moota waxaan ka korontada ka ganacsada, mas-uuliyad baa naga saaran dalka, maadaama aanu wasaaraddii waxaan qaabilsanayd nahay inaanu markaa aanu kala xadayn ku meel gaadha samayno. kala xadayntaasna cidna garabka saari mayso, cidna kama soo horjeedo. waxaanu u eegaynaa waxyaabaha soconaya oo aan ku xagaynaa nidaamkii ay adduunyadu ugu shaqaysan jirtay korontada aagga looga ganacsan jiray ayaanu ku hagaynaa. maaha maalinka maanta shirkad baa wax loo xidhayaa, sharaa'iga kalena mti maxuu waa la dabrayaa. waxaanu maalinka maanta doonaynaa ee wasaaraddu ay wareegtada ku soo saartay la doonaya laga fiirsadaa maaha layd guri la gelinayo cusub ama layd lagu xoojinayo guri ballaadhan oo magaranaysa hadee markii dabkii u imanayay ka batay. waxaa laga hadlayaa waxa weeye mashruuc cusub oo ay sharaa'igu doonaya soo jeediyaan ama ay magaranaysaa koronto aad u xoog badan magaalada soo gelinayaan. in maalinka maanta la daraasayo la eego laleeyahay badqabka maxay ku yeelanaysaa saamayn macaamiisha mogtay waxaan maalinka maanta qiimaha waxaan ay ku iibsanayan maxay saamayn ku yeelanaysaa sharaa'iga aagga already degane ka ganacsanaya mogtay wayradoodiiyo systemskoodi yaaleen saamayn maxay isku samaynayaan. waxyaabahaaso dhan in la daraasay nidaamkanay waxaanay ku wadeen ma qaabilsan yahay hagayaasha la doonaya inuu mogta leerku ku shaqeeyo. waxyaabahaasoo dhan niman khubara oo wasaaradda jooga ayaan rabnaa markaa inay daraaseen oo ka shaqeeyaan. wixii markaa hadduu dadkii anfacayo mashruucii cusbaa hadduu dadkii anfacayo waxa weeye innagaa u baahan, macaamiisha u baahan. annagu dowlad ahaan cidna saami kuma lihin, wasaarad ahaan waxa weeye annaga saddex arrimood baa noo yaalla meesha, waanu qaabilsannahay in ummadda shacabiga ummadda somalilan ay layr jaban oo bed qabo aanay gurigana ku gubin iyagana dilin. waxaynu ognahay sanadkii bishii intaasoo guri baa gubta dalkeenna,
intaas qofna way ku dhintaan oo ku dhaawacmaan haday doonaan layr aawadi nidaamkii layrka ay aad iyo aad inooga khariban in la hagaajiyo marka runtii waxaan u baahanahay inaynu markaa dabeetana wixii ku soo dabaalo sida maalinka maanta nidaamka looga ganacsado korontada ganacsadaha ganacsad ka ganacsiga korontadu maaha badaad la iibinayo maaha bariis aad mogti mar inay hebel ka soo iibsanayso ama inay hebel kiisa uu ka jabay kana kan ka soo qaado saa uma shaqeeya layrku layrku waxa weeye system buu yeeshay nidaam baa lagu rakibaa badqab iyo nidaam baa lagu ilaaliyaa dowlad baa hagta waa la regulate garayaa waa aad iyo aad baa maganaysa loo maareeya dowladdu mogta u dul joogtaa waayo waa wax saameyn weyn ku leh noloshii aadamaha oo wax walaynu isticmaalaa mata layr bay u baahan yihin sidaa biyahan ugu baahnay layrkan ugu baahnaa marka yacni jaantaa rogan hantaa hadhubla batalaqsi kuma gala layrku caasimadeenna waa aragtaan maanta caasimad adduunyada dhisan oo waayaradeeda iyo sistamka waraabiya korontada u waraya sidaa yahay ma jiro haddaynu markaa rabno inaynu sidaa u socono oo aynu caasimadeenu sidaa u ekaato dee waxa weeye waa jaantaa rogan inoo wada weyhesta inoo wada haddii se la rabo in wixii la nidaamiyo oo xeel lagu soo dabaalo nidaam lagu soo dabaalo yaan la diidin marka nidaam la yisdhaaha meesha dejiya yaan laga ashka toonin micnaheedu maaha markaa shirkad gooniya loo jeeda in suuqa laga saaro waxa weeye waxa loo jeeda inaynu nidaamino aagga korontada ee batalaqsiga inaynu nidaamino ayaan looga jeedaa sidaa la ajligeed baan shuruucda u samaynay sidaa la ajligeedba ayaanu guidelineska ama kumeelgaarkan aan u samaynay cadaalad iyo sinaan baanu anigu ku wadnaa shaqada cidaanu maalinka maanta u xinanana ma jirto xildhibaanadu way eegeen ashkatadii wixii aanu ka nidhi waxaa kaloo xitaa madaxweynuhu u saaray guddi wasiirra ah oo arrintaa baadhitaanka dayadana ku jirtaa marka intaba waxaan u malaynayaa maanta dad badan oo xilasaamida ayaa hawsha ku jira oo eegaya wixii fakiree markaa ay ka dhiiban karana weli waa xidhsan yihiin annaguse mowqafkayga waxa weeye waxaana lagu tilmaamay layidhi maganaysa muxuu ashkatooyinka ka yimaadeen layidhi suuqii xorta ay ka soo horjeedaan ee muxuu haaye meel sharaa'ig baa koota loo xidhay cadaymihii ayaan mogta golaha mogta wakiiladan mogta qaybtan muxuu ahaa ganacsi dhaqaalaha guddiga dhaqaalaha aan u gudbinay iyagaana maalinka maanta ay u taalaa inay ka gardhaqaan oo wixii afkaartooda kasoo dhiibtaan wasalaamu alaykum.